فافاهن كلا دوان ايا كسو بحايا خسارها كدا شاقرا حوغان او كدا عاي قده مقالة مقدشو كاسو لو اديك سدي غاري لغا سو بوحيا والحاها قرحا قرحا ايانا كدا عاي اگا غار كحارونتي هوري دول بحنتي كوتالا اسجويسكا افكا حالان حال كاس او اي بر كنترول كوليهين عيدا ما كاترسان كوا حسلين تا عاسمادا تاريغان او اها نوع لو يقان ليلة علاودا ايا كو قرحي حال كاس كدي مركا اي رساس كفورين عيدا مدى امانكا اساقو اسكو ديي انو حو كو دافو قوب تاس قرحان ايا سواي قسارة اسكو جرى دماشا يا داوع وحانا لشيغا انو كو غيريو ده هالقف وكاترسان شقالها دولة دهوسي ايا داوع اللابا قف وكالي افيينك بوليسك قوالك بنادر ايا فافاهينك بيحيي داعدادان بسم الله الرحمن الرحيم لبي لباتن كي اغوستو لباكن صدح يلباتن وحان جوغنا دقمدا ورديقلي قارهان واحدة برواقو قارهان حرونتا بلدحينتا وكوشاق يمامولك قوالك بنادر دولد هوس دولد هوس يا حمر ساكي تدبادي صباح نمو يبتبن ايا قواريسي نفل عاريقة اهيد وحي ساكي قاري اي كوشو الرين والحاق رحا qoysidu maalaysi ah u la yimaadeen isgoyska ifka xalada checkpoint ee dadku ay ku lahaayeen oo laga soo jiray amniga degmada iyo waaxa kale ee ka agdhow goobtaas ayaa qawaarishu gaarigaas oo ay ku soo bixiyeen walxaha qarxa gaari noociisa ay Toyota Land Cruiser gaar ahaan nooca Soomaalida u taqaano Leila Calaawi oo walxaha qarxa ay ka soo buuxiyeen ayay ku weerareen xarunta dul bixinta maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose xamar gaarigaas oo xarunta qaraxa ay la haleeleen argixisadu ay ku dhufteen qawaarijtu ayaa qasaaraha meesha ka dhashay wuxuu ku eegaa xaruntaas oo ku shaqeyn jiray shirkadda IFO ee nada ka shaqeysa nadaafadda maamulka gobolka Banaadir halkaas oo xarun u ahayd ayaa qasaaraha meesha ka dhacay ayaa ah dhimashada hal qof iyo dhaawaca laba kaleeto oo qofka dhimashada ah Allah naxariisay in Ilaahay weena rajucun uu ka mid ahaa shaqaalaha dowladda hoose ee xamar labada qof oo dhaawac ah ayaa iyaguna sidaas oo kale ahaa dad goobta ka dhawaa oo dhaawac u gaaray halkaas ayaa qasaaruhu yahay halkaas qof oo dhimashada ah iyo labada dhaawac ah qarafuna wuxuu ku dhacay xaruntaas uu ku shaqeynaysay shirkadda nadaafadda IFA oo ka shaqeysa gobolka Banaadir ee waaxdiisa intaas ayaa qasaaraha meesha ka dhacay yahay haddana goobtu way xiran tahay oo waxa ku sugan ciidamada amniga gaar ahaan ciidanka ciiltire oo ka shaqeynaya howlgalka sugista amniga caasimada ee waaxdigeeda sida kale waxaa socota baaris la xiriirta nooca agabka iyo elementska qaraxaas uu ka koobnaa sida uu goobta ku soo gaaray iyo wixii kale oo maxay ahayd la xiriirada falcada sida ay u dhacday goor dhow ayaan ayadana idinla wadaagi doonaa haddii ilaahay yiraahdo maadaama baaristeedu uu socoto wixii ka soo baxa sidaas oo kale ayaan la xiriiri doonaa laakiin wixii maanta meesha ka dhacay intaasay ahaayeen shirkadda jira in intaas ku saabsan yahay weerarkan ayaa qayb ka noqonaya falalka amni darada ah ee ka dhaca magaalada Muqdisho kuwaasoo isugu jira dilal qorshaysan, qaraxyo iyo sidoo kale falal ammaanka lidiga ku ah kuwaasoo intooda badan ay sheegtaan kooxda Al-Shabaab. Abdullahi Botan Xidig, Kayanin, Muqdisho. Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudaaneys sida uu hore ugu guuleystay saddexda sano isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris qalliin daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.